munaasibadani oo ujeedadeedu ahayd mid lagu dhiirigelinayo kooxda kubadda cagta ee gobolka daadmareed ayaa habeenkii xalayta ahayd lagu qabtay hoteelka kah ee magaalada hargeysa. Ugu horeyn munaasibadda waxaa ka hadlay kabtanka kooxda iyo weliba ciyaartooye hore guulo u soo gaarsiiyey kooxdani. halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo agaasimaha oo casharafta loo sameeyey dhiirigelinta xulka gobolka daadmareed. waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aan nahay ciyaartooyda, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyga, inaanu ciyaar wanaag, ciyaar dadaal ku dheehan tahay oo laba jibaaran oo nin kasta saddex iska dhigay inaanu soo bandhigna insha allah. horta guuldarradu waxay ku bartaa dhabaha guusha. mar haddii lagaa bidiyey maaha in lagaa guulaystay. ciyaaro badan baa inoo hadhay. waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa maadaamaad magac ballaadhan iyo mas-uuliyad ballaadhan, aad taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan aad u haysaan ood magacoodii ku ciyaaraysaan, inaydun ficil isla garab istaagtaan labada ciyaarood ee idin hadhay, aad aad iyo aad ugu dadaashaan sidii aad gobolka guul ugu soo hoyn lahaydeen. waxaan halkan ugu ambalyeynayaa dhammaan maamulka kala duwan xitaa iyadoo nalaga badiyey hiliyahooba nala garab taagan mar kasta, xildhibaan waabeeyey agaasimo ka mid yihiin iyo ganacsatayduba. waa mahadnaq, aan u mahadnaqayno xildhibaanka iyo agaasimaha guud oon leenahay runtii dhiirigelinta iyo sidaad noo garab taagantihiin ood ku mahadsan tihiin. annaguna insha allah de wixii karaankayga ka ciyaartay ahaan waxaan soo bandhigi doonaa. iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland u qaabilsan gobolka daadmareed oo ah iskuduwaha ugu da'da yar iskuduwayaasha wasaaradda ciyaaraha, axmed daahir nuur oo isagu horkacaya kooxdani kubadda cagta ee gobolka daadmareed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xulkayga gobolka daadmareed oo aan ku kalsoonahay inay ciyaar wanaag badan muujiyeen wasaaraddii iyo dhinac wal oo layga soo hambeliyey. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanka madashan ku maamuusay xulka gobolka oo ah xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeyo, agaasimaha howlaha guud mukhtaar oo ah mas-uul in badan intii laysoo magacaabay igala shaqaynaya howlaha gobolka gaar ahaan qaybta sportiska. xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeye iyo weliba mukhtaar maxamed cali agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo ayagu munaasibadani soo qabanqaabiyey hadalkana iskaga kala dambeeyey waxay goobta ka sheegeen. marka xaqiiqada laga hadlayo gobolka daadmareed, dee kuma taageerayna inuu guulaysto uun guul iyo guul darraba waynu u joognaa. waxaa halkan ku maraysaan waa guul. 13 gobol ayaa lagu bilaabay ciyaaraha. waxaa marka horeba dee ka mid noqotay 8 gobol ee soo baxay. waxaa ogtiin inay hawada ka baxeen gobolladii waaweynaa ee Marwada Jeex iyo Togdheer ee Soomaaliland dee ugu waaweynaa. taasi waxay muujinaysaa inaydaan halkan aa ku timaadeen dadaal. runtii kubad wanaagsan baad ciyaaraysaen, kubadda wanaagsanaad ciyaartan waa idigu hambalyeynayaa waanan idigu boorinayaa. ma aha ciyaartu keliya ta inaad badiso, laakiin waxaa muhiim ah in dhallinyartu ay ciyaarto ciyaar wanaagsan oo runtii kubadduna sportskuna dee waa caafimaad buu yahay. waxaana idigu dardaarayaan idigu boorinayaa inaydan cadhoon, waayo waxa weeyaan kubaddu cadho kuma fiicna. inaad dhallinyartaad la ciyaaraysaan si sharaf iyo walaaltinimo iyo kalkacalle aad u wada ciyaartaan, aydan u eegin uun keliyata guul, laakiin aad u eegtaan ciyaar wanaag oo ciyaar wanaagsan dadkaad la ciyaarisaan iyo saad u ciyaarisaan bay qurux badnaato. waxaan aad iyo aad iyo aad horta idinku tahniyeynayaa tiimkiinnan sida fiican aan u daawanayay u ciyaarayay. wax canaanaa leedihiinna ma jirto, intaaba waa ciyaariyo kubad, wax canaanaa leedihiinna ma jirto. kooxda kubadda cagta ee gobolka daadmareed ayaa ka mid ah kooxaha tirada yar ee hadda ku soo hadhay koobka gobollada Soomaaliland ee ka soconaya magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha ku dhaqan gobolka daadmareed hadda si weyn isha ugu hayaan halka kooxdoodu ka gaadho koobkaasi oo la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo. Baatri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.